kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helida cadaalada dowada degistiyal fariinka hadleysa adeega sharci ee ay bixiso wasaaradda cadaaladu xarunta wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marin u helida iyo fidinta cadaaladda waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhexgala xaruntani waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah koow xalinta khilaafaadka madaniga ah hanaan xirbeegti ah oo waafaqsan diinta islaamka laba la talin sharci saddex gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta iyadoo xaruntu ka kaalmayn doonta inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku haboon dacwadaada isla markaana kugu xiri doonta laamaha cadaaladda ee dacwadaadu khusayso dhammaan adeegyada xaruntani bixiyaan waa lacag la'aan ama waa bilaash waqti kooban kaaga garnaqaya dacwadaha ilaalinaya xogta dhibanaha ama dacwadaha isku xiraya nidaamka cadaaladda dadban iyo cadaaladda tooska ah kuna haboon dumarka iyo caruurta tacadiyadu ku dhacaan haddaba xarumahan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa Burco iyo Ceerigaabo waxaanad xarumaha kala xiriiri kartaa goobaha magaalada Hargeysa xaafada daami ee galbeedka tukaanka indhacase burco shacabka oo u dhow iskuulka sheekh yusuf alkaunayn lascaanood oo u dhow isbitaalka guud ee lascaanood ceerigaabo jidka soddonka oo u dhow dugsiga sare ee shaafici dhammaan xarumahan waxaad kala xiriiri kartaa lambarka gaaban ee ah 9 2 0 todobaadkan dhegeystayaal barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo mar u helidda cadaaladda waxaa martii ugu ah sadaam yuusuf faarax oo ka tirsan waaxda xiriirka iyo wacyigelinta ee komishanka xuquuqul insaanka sadaam ilmaha darbi jiifka waa kuma bismillaah abdul maxsan tahay ilmaha darbi jiifka ahi waxaa lagu qeexay inuu yahay ilmo kasta oo 18 sano ka yar kuna nool wadooyinka kaasoo ka raadsada qofna daruurigiisa kaasoo inta badan ku hawlan maarista baabuurta casaynta kabaha ama baalashka waxaanu naqaano iyo dawarsiga dariiqyada kaasoo ugu dambeyn dhaxaysay inuu la qabatimo balwadaha kuwada ugu halista badan iyo toognimada marka meel kasto adduunkan ka mid ah way jiraan cid darba jiifku ah xasababan duruufo dhaqaale iyo xanuunada dhimirka labadaba ama hawlo kalaba taasna waxa ku cadayn kara qodobada xataa dhaqaalahoodu u koreeyo ama sida la sheego dulida koowaad ka mid ah waxaad ku arkaa sababada dhan oo darbiyada iyo wadooyinka hareerahooda ay hooy u yihiin oo dhaxamaha iyo dabeyluhu korkooda ay ku ilaadaan darbi jiifku laftiisu uu sii ka halis badan yahay waa caruurta iyo dhalinyarada ay gidaaradu hooy iyo hoba u yihiin waxay la darsan xaalado qallafsan oo ku sababay noloshooda oo dhan saameeyaan ka dadka waayeelka ah ay ka halis yar yihiin marka qofka noocaas ah noqon kara darbi jiif sababahaasi astaamahan soo sheegnay leh maxaa keenaba in oran karnaa inuu ilmuhu noqdo darbi jiif ama maxaa sababa waa su'aal fiican darbi jiif inuu qofku noqdo waxa uu kalifo qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sida saboolnimada iyo kale saboolnimadu waxay qayb libaaxa ka qaadataa inay kordhaan darbi jiifku iyadoo marka uu qoysku awoodi waayo inay daboolaan baahiyahoodii aasaasiga ahaa ee caruurta loo diro inay suuqa ka soo shaqeeyaan sida inay gawaadhida meedhaan kabaha caseeyaan kirishboy noqdaan ama waxyaabo kale oo aan dhaamin taasoo ay hadhow ku dambeeyaan inay la saaxiibaan caruur darbi jiifka ah oo ay xabagta la nuugaan ugu dambeynna si rasmi ah ugu soo biiraan kooxaha mararka horeba darbi jiifka uu hooy u ahaan jiray sababaha kale keeni kara wax ka mid a burburka qoyska oo kale waana qodob runtii aad in loogu fiirsado baahan furriinku wuxuu qayb ka qaataa dayaca ugu badan ee ku dhaca ubadka kaas oo la ilaabo xaqii iyo xuquuqdii ubadka ku lahaayeen waalidkooda arrinkooduna noqdo mooyo iyo maan arag marka meel lagu halleeyaba la garan waayo waxaa taa iyana ka fogeyn in marka ay labada qof kala tagaan qof walba calafkiisa raadsado dabeedna qofka kale eedna uu nolosha la wadaagay oo ilmihii uu lamaanihiisa horey u watay siinan wax ahmiyad oo aanu siininba waxaa ka mid a waxyaabaha kale keeni kara guurka badan
sidoo kale hay deegurku waa wax qof uu gurs inuu gursado mid iyo laba iyo saddex iyo afar ba wax diinteenu banaysay oo diinteenu muxuu ahaa wanaagsanay banaysay laakiin waxa iyana meesha ka marnayn inay muhiim tahay in loo meel dayo marka la qaadayo talaabooyin kan oo dhan waa inaad wayn aad loo dirsa xaalada dhaqaale ee qoysku ku sugan yahay iyadoo ubadka iyo oorida wax xaq iyo xuquuq ba u leeyihiin aan laga hakaran hadaba waxa jirtay in rag badan iska gursadaan iyadoo ubadkoodii aan dab loo shidin waxay ku sugan yihiin xaaladan ay qarqarka u saaran yihiin ina derbichief iska noqdaan qodobka afraad ee noqon kara waxyaabaha keeni kara derbichiefka khilaafka qoyska kale waa khilaafka iyo burburka kala duwan yahay ubadka yaryar maskaxdooda sida ay urdinka u yihiin baanay wax badan u ogeyn balse haddii uu bato buuqa iyo qaylada joogtada ah ee dhex mara waalidkooda iyo weeraha ixtiraamkii iyo naxariistiiba laga xayuubiyey waandhagaha looga duweyn waxay ku keentaa inay maskaxiyan u xanuunsadaan dabeedna ay qaarkood ka baxsadaan guryahoodii iyagoo gaboosada gidaaradii waddooyinka markaan u nimaadno nolosha caruurta derbijiifkii sideeba noqon kartaaba kula tahayeen sidaamo ama waa maxay nolosha caruurta derbijiifka ah oo maxsan tahay caruurta aad ku yaryar ee aan haysan hoy iyo ho toona ee ah derbijiiftu waa kuwa aad kuu saameynaya markaad u fiirsatid indhahaadna raacdid nolosha ay ku sugan yihiin balan dhowr qodob ka taabanno xaaladaha ay ku sugan yihiin ubadkaas dhinaca cuntadooda hoygooda caafimaadkooda markay cuntadooda nimaadno ma jira wax saddex waqti ee ku xisaabtamaan waa waa walba wuxuu ugu baryo iyo hadba sida loo kala awood roo yahay xaalku ayuu noqonayaa waxay alaabo quutaan cuntooyinka hadhaaga ah ay hudheeladu iska soo quban iyo qashinada kale ee meelaha yaalla wixii ay ka dhex xiraan maalmaha qaarna waxaba dhici karta inaanay qaarkood afkaaba wax gelin cuntooyinka dhacaya la soo qubay ayay mararka qaarkood kala boobaan iyagoo aan u aabba yeelin waxyaabaha ay ku sababayso ama waxyeelada ay ku sababayso maxaaba uga fiirsada gaajaaba naftu kasii baxaysaayo laakiin cuntada waxaaba kala qiiban badan iyaga inay helaan xabag iyo ay maalintaa nuugaan taasi ayayna sida inta badan siistaan lacagaha yar ay qaarkood ay soo shaqaystaan dhinaca hooygooda marka la eego inta badan waxyaabaha ay meelaha ay seexdaan waa meelaha xataa eydi u ahmidaan oo kale iyaga iyo eydi oo kale meelba waa seexdaan bacadka gidaarada iyo meelaha siigada ay muxuu ahaa isku qabtaan cagacadaanta ku joogaan ma haystaan hooy ay kaga dhuuntaan bahalaha adceeda iyo dhaxantoona cirkay huwadaan dhulkana way gogoladaan waaba tabtii cali qaawani xagga caafimaadkooda xaaladaha caafimaad ee ay ku sugan yihiin waa mid aad looga dayriyo waxay da'yaraan ku bilaabaan dhuuqista maanduuriyaasha waxay quutaan cuntooyin qashina lagu soo ururiyey amaba hambo cid kasta kasoo hadhay aad bay ugu nugul yihiin inay qaadaan cuduro badan ku darsoo dhaxamaha bustaha kaaga soo gudba ee aad ka seexan weydo oo ay u fadhi qaawan yihiin amaba ay kartoon iyo go xun u huwan yihiin dhaxan iyo t b bay hore ka qaadaan halka hooyooyinka derbijiifka ah aanay helin xanaanadii looga baahnaa inay hooyadu hesho si ay iyada iyo ilmaheeduba ugu badbaadaan taasi oo keenta xaaladaha badan oo binaadanimada ka baxsan maxay yihiin oo kale tacadiyada lagula kaco caruurta derbijiifka ah ama maxay tahay tacadiga ay la kulmaan caruurta derbijiifka ah derbijiifku inta badan waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho halkaay gabdhuhu hadda si xawliya ay ugu soo kordhayaan idil ahaantoodna waxaa lagula kacaa tacadiyo badan oo ay ka mid yihiin kufsi oo kale waxaa jira kiisas badan oo kufsiyo lagu geystay gabdhaha yaryar ee derbijiifta ah ha noqdaan kuwa uga yimaada dadka derbijiifta ah kale ama kuwo kale oo ka faa'iideysanaya dayaca ku yimi waxaa ka mid a waxyaabaha kale tacadiga dilal ula kaca waxaa dhaca shilal baabuur ay ku dhintaan caruur derbijiif ah oo aan su-aalba layska weydiin halkay ku dambeeyaan iyo waxa laga yeelay toona mararka qaarkood waxaad arkaysaa iyadoo si ula kaca loo dilayo oo wardiyayaasha goobaha ganacsiya goobaha ganacsi waaweyn ilaaliya qaarkood ay xabada kamaba duwaan iyo inay muxuu ahaa dadkii gidaarkii meeshii ilaalinayeen ay kusoo dhawaadaan inay nabar ku dhuftaan ama ay waxyaabadii ay ciidanka ilaalinaya waxyeelayaan waxaa ka mid ah xoogis dad badan dadyagu qaar ayaa caadaystay inay xoog kaga qaadaan wixii lacag ah ama wixii kale ee munaafacaad ah ee ay caruurtaasi haystaan iyadoo aanay jirin cid ka daba tagta iyo saldhig dacwad ka qoraatoona afxumaa jirta hadalku wuxuu dhaawacaa meel aanu dhagaxu gaadhin waxaa mar walba lagu yidhaahdaa erayo aan dhagahooda u fiicnayn luqad yaal uu xumo badanna ay ka qaadaan maxay tahay saameynta ay bulshada ku yeelan karaan caruurta derbijiifka waa maadsanta wax kastaaba saameyn ayay leeyihiin waxaa jira waaqib xumo badan oo ku yeelan karaan bulshada qiyaasi kartaa ubad aan la helin waxbarasho iyo tarbiyad inay halis ku yihiin bulshada waxay noqon karaan tuug halis badan waxay noqon karaan gacan ku dhiiglayaal manxaan oo cuqdad iyo cadaawad u hayo cid kasta waxay kicin karaan rabshad saameysa waddanka oo dhan markaay tiradoodu badato haddaba sideebaa looga hortegi karaa inay caruurtu aanay noqonin derbijiif
وفرسامدي إيو هباينتي إيو اسكتو بردكي أحمد إسماعيل داهر تاني انتوني برامتكونا وقلاكو كل مدونو حالكو دافدونا سدا إيو نبات قليو